Habkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada caawa idinku hayo waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo ka gaabsaday arrimaha doorashooyinka ee Sool iyo Sanaag, ra'iisul wasaare cusub oo maanta xilkiisa si rasmi ah ula wareegay, buugga xogta wasaaradda xukuumaddii hore ee la soo bandhigay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iskuul ka dhagax dhigay deegaanka Gobadley, mid ka mid ah holwadaanada warbaahinta City FM oo xalay ku aqalgalay magaalada tani Muqdisho, iyo taliyaha booliiska oo kormeer ku sameeyay saldhigga booliiska ee magaalada Baydhabo. Kuwaasan waxay ahaayeen qodobada idiin haynay iminkana ku soo dhawaada iyagoo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka gaabsaday arrimaha doorashooyinka Sool iyo Sanaag. Umar Guux ayaa eegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay tahay mid lagama maarmaan ah, isla markaana uu ku bixin karo wax walba oo lagu mideynayo ummadda Soomaaliyeed. Arinta ah in wadahadalka Soomaaliya Soomaaliland uu ku soo celiyay iyo doorkay ku lahaan karto doorashadan, su'aashaasi kulleyba dee uma baahna fasiraad, uma baahna su'aashaas jawaab, uma baahna. Laakiin waxaan kaaga jawaabayaa tan gaarka ah oo aad tiri wadahadalka iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed kursigaaga ma ku bedelan lahayd? Haa, waa ku bedelan lahaa. Xaqiiqatanna horaan usoo jeediyeyba wax cusub maaha. Hore yaan usoo jeediyey, haddana diyaar yaan la ah haduu Ilaahay raadi. Waa mahadsanta. Isaga oo sii hadlaya madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in iyada dhankooda ay ka gaabiyeen wadahadallada la xiriira Soomaaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ku tilmaamay in ay galeen waqtiyo doorasho. Waxaana uu dhanka kale soo hadal qaaday: annaga miyaa ka mas-uul ah in la baajiyo kulamadii aan u ballanay? Waxaan oran karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed, marka taasaa qayb ka ah inaan ka gaabinno. Laakiin mid ogaada, hawshan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay laba sano iyo bar ka hor ayay bilaabatay hawshan, laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlayay, marna wada hadalka uu joogsanayay. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Maaha wax siyaasad iyo election lagu galo waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa caruurteena mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye, marka waa wax taagan qof alla qofkii mas-uul ah oo damiir Soomaali leh, waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Su'aasha rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, roodo su'aashaadu waa adagtahay, kama jawaabi kara haligoo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaa in muddo ah ka taagan colaad u dhexeysa Soomaaliland iyo Puntland. Haddaba labadaasi gobol shacabka ku dhaqan miyaa dooq u leh in ay raacaan Soomaaliland ama Puntland, ama waxa ay doonayaan in la siiyo maamul u gooni ah oo ay kaga mid noqonayaan maamul goboleedyada dalka ka jira? Cumar Yuusuf, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Buugga xogta wasaaradaha xukuumaddii hore ayaa lagu soo bandhigay magaalada tani Muqdisho. Cabdicasiis Heekel ayaa sii dheereynaya. Guddigii diyaarinta waxqabadka xukuumaddii hore ee dalka ayaa soo bandhigay buugga xogta wasaaradaha. Siyaasaha wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga la magacaabo ay waxyaabo qabteen, ayna diyaariyeen buug si isfaafsan uga hadlaya waxyaabihii la qabtay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay guddi loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadkii xukuumadda, waxqabadkaas oo ku salaysan barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 2017-kii. Guddiga markiiba way kulmeen, waxay abuureen
أفر جدي حوصات وكلاء جدي أمن عدالة جدي رقالها جدي أرمها بلشدة جدي سياسة لوردين يهي إيو حريرك عالميك وحي كوحول غلين جدي ذان إن إلا حريران لبعتين إلا حذا وزاردوت iyo gudiyada hoos imaanayo inay diyaariyaan wax qabadkaas ee qorshihii xukuumadda ayadoo wiliba la diyaarinayo buugas oo qorshahaas lagu cadeynayo gudiga farsamada oo ayagana ku jiray gudigii ra'iisul wasaaraha magacaaway 10 wasiir iyo 6 farsama yaqaano waxay diyaariyeen buug maanta la soo bandhigi doono oo la kala saxayn doono oo lagu faahfaahiyay waxa qabadkii xukuumadda balanqaadkii madaxweynahana lagu saleeyay laga bilaabo 2017 ilaa 2020 ra'iisul wasaare afartaas gudi waayna la joogan maanta waxayna soo diyaariyeen waxa qabadka wasaaradaha iyo hay'ooyinka hoos imaado mid midba insha Allah loogu yeeri doona maadaama ra'iisul wasaare anagu ani aan wasiirka ahaa wasaaradda cadaaladda wax yar aan ka taaban raba waxa qabadkii wasaaradda sanadihii la soo dhaafay ko diyaarinta ansixinta hanaanka cadaaladda iyo asluubta kaas oo hadda loo geeyay gudigii dib u eegista dastuurka dib u eegista dastuurkana lagu dari doono baarlamaankana ansixin doono diyaarinta iyo ansixinta sharciga dhismaha gudiga madaxbanaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa magacaabista ansixinta 9 xubnood gudiga madaxbanaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa magacaabistii ansixinta 5 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka diyaarinta 7 ilaa 6 sharci qaarna wasaaradda ka bilaawdeen qaarna wasaaradda kale ka imaadeen dib u habeynta garsoorka horumarinta iyo hirgelinta ciidamada usluubta dayactirka dhismooyin fara badan iyo dhisidda xabsiyaal kala horumarinta helinta cadaalad dadweynaha oo access to justice loo yaqaano arrinta khilaafaadka dadban iyo arrimo kale oo lagu soo bandhigay buugga maanta aan keenay oo halkan yaalo ra'iisul wasaare waxaanu horyaalo arrimo degdeg ah maadaama ku-xigeenka koowaadna la joogo baarlamaanka ansixinta golaha adeega garsoorka xubnaha golaha adeega garsoorka ansixinta gudiga madaxbanaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa dhisidda maxkamada dastuuriga diyaarinta siyaasada guud oo cadaaladda iyo dib u eegista dhisidda machad sharci dhisidda urur qareena oo loo mideysan yahay ka hortaga dembiyada faldembiyeedka tacdiyaadka lagula kacayo ee dumarkeena iyo caruurta ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa gudiga farsamo iyo gudiga wasiira loo xil saaray inay soo diyaariyaan waxqabadka xukuumadda Cabdicasiis Haykal raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho mid ka mid ah howlwadeenada ama shaqaalaha City FM ayaa xalay ku aqalgalay magaalada tani Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusay mudanaha iyo marwadiisa Manuel Muuse Bujee Demnoorkiske iyo Raxma Xasan Cali Raxma Ruuxi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya arooska ka hor Munir iyo Raxma Ruuxi
waxay iska barteen aaladda Facebook iyagoona kala joogay magaalada Johor iyo waddanka Switzerland. Munir Muuse Bujeti ayaa ka mid ah wariyaha Soomaalida isagoona ka soo shaqeeyay idaacadda City FM xarunteeda magaalada Jowhar. Kadib wada socod dheer, arooskooda ayaa ka dhacay Muqdisho. Munir Muuse ayaa noo sharaxaya isla jaanqaadka jacaylkooda. Waxaan ku faraxsanahay caawa maadaama aan helay nolosheeda dhabta ah oo wax badan aan isla soconay. Runtii jacaylka uu kala xanuun badan yahay. Waxaan cadeynaa in jacaylka oo ahayn laba bil mise hal bil, jacaylka ani iyo walaashay isla socono. Waxaan u malaynaa saddex sano ka hor inaan isla soconay. Waxaan joogay idaacadda City FM ee xarunteedu yahay magaalada Jowhar saddex sano 2017-16 ayaan u malaynaa. Waa isla soconay muddo hal sano camal, waa kala hernay kadib waa kala lumnay, mana kala dhumin, waa isku nacnay, baloogay saartay ana baloogaa saaray. Bis muddo saa uraadinaay waa iswaanay, lambara caadi aa ka wacay, xoogaa culays ay saartay lambarada inay bedelatay. Haddana sanad kadib Ilaahay wuxuu xukumay inaan isku soo noqono. Muxuu ahaa anigoo joogo idaacadda isla City FM xarunta magaalada Muqdisho, isla xarunta magaalada Muqdisho anigoo joogo maalin ina Isniin ahayd, aan u malaynaa wax isoo wacay agaasimaha idaacadda. Kadib waxaa la dhahay reporter aad, kadib waxaan soo duubay wiil oo lugka go'an oo kansar qabo. Markaan soo duubay waa sameeyey, islaana soo duubtay ana editing gareystay. Kadibna waxaan sameeyey, markaan sameeyey oo warbixinteeda saaray WhatsApp group, waa sameeyey WhatsApp group waan u diray. Waxaan ku arkay dhowr qofood aniga ma ogeen, iyada aragtay way soo wacday, waxay soo wacday lix sac habeenimo. Markaasay dhahday ninkaan intee laga hayaa, meeshaasa laga hayaa, waa is wareysanay, waxay tiri lacag ma kuu soo diraa. Markaasaan dhahaa ii soo dirin, lambarkiisa meeshu ku qoran yahay u dir, hadii aad rabtid, waxay tiri hadii aad rabtidna adan kuu soo diraa. Anigu waxaan dhahaa ii soo dirin, laakiin hadii aad rabtid aan dhahay, haddu ku qanacsantaha ii soo dir, waa u geynaa video clipna waa kaga soo qabanaa kuu soo diraa. Maya ee tiri waa ku aaminsanahay. Markaasaa haddana waxay tiri mii taqaanaa, mayaan dhahay. Markaas tiri waxaan dhahay adi yaa waaye. Markaas tiri codkayga soo xasuus, ma xasuusan kari aan dhahay. Markaasay waxay sameysay ay ugu soo celi soo xasuus, ma soo xasuusan kari aan. Markaas tiri raxmo meyhiyo raxmo, hadalkaan raacay. Markaas tiri sawirkaan kuu soo diraa fiiri. Bis sawirkii isoo dirtay, intay isoo dirin ka hor tanaa dhahay sawirkii isoo dirtay. Markaa arkay qalbigayga horta waxaan dareemay farxad, aan dareemay lix saac ahayd, waxaan umaleynaa inay hal saac tahay. Markaa waa soo kacay, waxay tiri niyo hurdada ku heysa saaco, hurdada wada sheegay sidaan dhahay. Waxaan dhahay maseexinay, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo. Adigu waa suuraysan. Kadib labadeena hal mar waxa isla dhahnay xiriirkeena meeshaan kasii wadno, meeshoo kasii wadnay. Muddadii aad kala maqnaydeen maxaad dareemaysaa? Wallaahi muddadii aan kala maqneen waxaan dareemayay nolol farxad aan ahayn, farxadna u dhoweyn. Waa isku dayay xitaa inaa iloobo, waa iloobo waayey mustaqbal kale, xitaa waa isku dayay, waa wadi waayey nasiib daro. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay maadaama ay soo noqotay inaan ahay nolosheeda dhabta, mustaqbalkayga saxday hadda inaan helay wadadii guushan, hadda inaan gaaray. Munir bal aragnaye, bal iyadana maxay ka leedahay raxmo ruuxi
jacaylkooda in muddaba ay halganka adag ugu jireen. Farxad bay habeen aan dareemay. Mar walba xasuus. Mar walba aan xafiirinay sawirkiisa. Adabkiisa uu soo diri jiray. Musabkiisa, qoraalkii oo xasuus lahaa. Mar walba aan ku naqsi jiray. Mar walba waxaan lahaa ku soo noqon doonaa. Lama baloog saara. Alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay inuu ii soo noqday. Waan ku soo maqlay. Waay. Hadda xagee ka timid? Switzerland. Arooskiina xagee ka dhacay? Soomaaliya. Munaasabadda labada lamaane ayaa waxaa laga qaaday heeso lagu ammaanayay lamaanaha iyo familkooda. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxay ku soo dhamaatay farxad, ismarxabeen iyo isdhunkasho. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa maanta si rasmi ah kula wareegay xilkiisa. Sida mar labaad warbixinta ay nagu sii dheereenay wariyahayaga Cumar Guux. Munaasabadu xilka kula wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu kala wareegay si hayaa xilka ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Mahdi Guuleed oo xilkaasi wareejinayay ayaa sheegay in xukuumaddii hore ay qabatay waxyaabo fara badan, isla markaana uu sheegay in ay qayb ka tahay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa farxad noo ah maanta inaanu kugu soo dhaweyno xafladan xilwareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqadii sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020 kuwaasoo ku saleysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble oo xilka la wareegay ayaa isaga dhankiisa waxa uu mahadceliyay madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee codka kalsoonida siiyay, waxaana uu sheegay in uu soo magacaabi doono qabiir sharci oo gaar ah, isla markaana uu la dagaalamayo tacdiyada jinsiga ee lagula kaco habeenka iyo caruurta. Waxaa sharafi ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha Sebtembar 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahadgaar u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo igu aaminay mas-uuliyaddan qaran. Mudaneyaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii siiyay, waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, halwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hawlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay. Insha Allah, haduu Allah subxaanahu wa ta'aala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka.
si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada laguna kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan ugu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixintii meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u diriyaa ciidamada qalabka sida walaalaheen oo naftooda u horeeya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsan tihiin. Cumar Guux, Raadiyaha Telefishanka City, Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iskuul ka dhagax dhigay deegaanka Guwadley. Cabdicasiis Heekal mar labaad hanoo sii dheereeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finash, iyo sii hayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa maanta deegaanka Guwadley ka dhagax dhigay dugsiga sare ee Guwadley, kaasoo ay wax ku baran doonaan carruurta deegaanka. Maamulka deegaanka ayaa ka warbixiyay dhagax dhiga dugsigan. Waxaa u jeedin maanta indhihiina ku arkaysaan waa u taagannahay, oo anigana si qaasa farxad iigu ah gudoomiyihii gobolka inuu noo dhagax dhigo iskuul balliciisu yahay. Boqol lagu dhuftay boqol oo loogu talagalay ardayda deegaankan ku dhaqan inay wax ku barato. Asagoo gudoomiyaha weeritaanka amba muhiimadda halkan u yimid, ayadoo taas eed ayaan waxaan ka codsanay inuu nagula soo wareego amba deegaanka intiisa badan kormeer oo ku sameeyo xaruntii degmada oo aan diyaarnay oo inta badan dhammaatay saligii. Haddana noo dhiman yahay inaan soo aragno kawaankii weynaa oo sanad ka hor xariga laga jaray. Haddana ay noo diyaarsan yihiin xeebihii dalxiiska iyo dhulkii lagu dalxiisi lahaa oo asagana diyaarsan. Oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finash oo la hadlay bulshada deegaanka ayaa ku bogaadiyay inay sii wadaan ollaha islaqaan oo ay ku dhisanayaan xurumaha danta guud ee bulshada lagu adeego. Goobo waxbarasho cusub ee laga furo meelaha danyarta gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, si markaas yacni dadka danyarta ah loogu dhaweeyo waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha horumarinta iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban ayay u suura gashay alxamdulillaah in iskuullo badanna la dhagax dhigo, kuwa cusubna la dhagax dhigi doono dhowaan, oo dhammaantood muddo gaaban kadib xariga laga jari doono, ardada Soomaaliyeedna ay waxbarashadooda ka bilaabo doonaa. Waxaan rajaynaynaa macnaheeduna tahay in aan gaarno zero illiterate, oo macnaheedu tahay qof aan wax akhrin waxna qorin inaan la helin, oo yacni inaan la helin dhinaca kale markaan u dhigo yacni qof ummi ah ama akhris qoris laawaya. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Heekal, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warka Raadiyaha TV-ga City ayaan ku gudu jirnaa. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha booliska Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha booliska Baydhabo. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska Soomaaliya, taliye Xijaar.
waxaan maanta taariikhdu ay tahay 27 bishii 9aad waxaan kormeer ku maraynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed taliyaha booliska Soomaaliyeed kormeer ku maraynaa magaalada Baydhabo rugaha ay booliska ay geeyeen ee saaka kormeer sanad aan ku soo marnay waxaan hadda joognaa rugta wada jir ee ADC-da waxaan soo marnay rugtii Hanaana 2 waxaan soo marnay meesha la yiraahdo Maya Folke Barwaaqo adigu in badan taliya qiimeyntaada iyo kormeerkaaga iyo waxay ahayday ku soo dhawow waxa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan magaalada Baydhabo nimishaad sadex Sebtembar anagoo saraakiil taliska guud magaalada Muqdisho qiimaha saakana waxaanu bilownay inaanu soo kormeerno magaalada qaybaheeda kala duwan waxaan noo muuqata marka in magaaladu aad iyo aad u ballaaratay sida caadigaaba magaalooyinkii dalka aad bay u ballaarteen marka waxaan soo eegaynay bal awoodda ciidan ee jooga magaalada Baydhabo sidoo kale degan yihiin iyo sida u howlgalaan marka qaybo badan baanu soo marnay waxaanu hadda rabnaa inaanu iraada ritii wixii ka dambeeyana aanu howlgalkeenna qorshaha ku darsano waxay ay isha aanu ku soo aragnay inaanu muxuu ahaa qorshaha aanu xagga la tageyna ay noqoto runtii magaaladana aad bay u ballaaratay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tunuub yarida markaanu tagnay saldhigyada iyo rugaha magaaladan amnigeeda inuu sugan yahay aad iyo aad baan ugu ammaanayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta booliiska ee ka howlgala maamul goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ugu horreeya taliyaha qaybta guud koonfur galbeed taliyaha qaybta gobolka Bay iyo saraakiisha la shaqeysa oo noocyaha kala duwan ee booliiska aanu halka ku aragnay oo aanu meel laal meeshaanu maraynay amni sugan iyada oo muxuu ahaa daafaheeda ilaa muddo 2 saac ku dhowdhow baanu maraynay hadda inaanu dhinac ilaa dhinac aanu soconay ayna noo muuqatay amnigu siduu u sugan yahay dadku siduu u garacsanayo sida laysu dhex marayo sida muxuu ahaa dibadda iyo gudaha dalka looga imaanayo magaalada magaaladuna amnigeedu aad iyo aad u sugan yahay wixii intaa ka dheer waxaan shirarka dambe iyo qaybaha dambe ayaan kusoo koobaynaa haddii ilaahay yiraaho oo markaanu isku soo ururino wixii hawle aanu kala kulannay maalmahan halka joognay asalaamu calaykum waraxmatullahi warkii raadiya telefishinka city xaruntiisa dhexe muqdisho waa naginta warka waxa ay dhali socosiriyey arigoo daacada halka kaamirada iyo farsamada iga hagayay saaxiibkii cumar guux warkan kisixiga isma dhaafna